halkan waa meesha caruurta ku ciyaarayeen hoteelka Qalheriyo isla markaana waa meel si khaas loogu talagalay caruurta inay ku ciyaaraan agabka caruurta ku ciyaarayeen waana damashaadka maalinta koobaad ee ciid ee fadriga isla markaana ciyaalkan waalidintooduba halkan u fadhiya iyagana halkan waxa lagu tusaya ciyaartii waxay ku qaadan farxad ciid wanaagsan haye maasha Allah ciid wanaagsan bal faraxsan haye inta ka soo ciidan inta ka maatan أنا عيد وين أنا هنا؟ أنا هنا إيفو أنا هنا عيد يري هاي؟ ما شاء الله. بعد مدة إن لو ديار عروض تحيابة يكون عيد لهاي. ما مرك هو الرسالة ما تين بس مرة عروض هذا كروي ما تين. ما شاء الله هذا كروي ما تين. جرى سنة لون رمان بمشي الصومالي ملك سجوك كان ملك سجوك كان وحنفيرين أنا ما أنت. سيد اللوجع دجان كده دابي حريه قحطي هل كان وهوتيل كقل هيريو أو يوسو داوشو يا دماشاد يا دلحستاجين وقلال كترسن شعب كسوماليد يقول لك مجالة الرداب يدقان هذا كهر يرسى سيد حريقة وحوتيجا واسو هالكن قصو بنيها يا فرحدة يدماشاتك ماشان وامل روتي دالحيس وقاد لو دياري دات كانوا حد مدامانتيني قاد وطري بديه سنوين في هوري وحانا كيني سيرتها هاي مسلمين تو اسكوا فقضي فرحدة عيد او هالمغوذة توكتي رحمة الله دعدي صدن كبش رمضان اما بش رمضان وانا الله صوصومي dadku waxay gacmaha ku sitaan caruurtoodii bulshada qaybahooda kala duwan waxaan ii muuqanay in dad waayeel ah oo la riixayaa ii muuqanay laakiin dhalinyaradii rag iyo dumar caruurtii oo gacmaha la wada guud ahaan way ka soo qayb galeen dadku aad ay u faraxsan yihiin sawir iska qaadayaan sawir isla galayaan oo isku marxabeynayaan dhig ka war wallahi waan ku faraxsanahay maadaama ku yidhaahay qaxooti dhimmada laakiin waan ku faraxsanahay yeeyna waxa waa yahay maxamed cabdi halkan ka soo ciidmaan waxaan ku soo yidhay dhaaraan waxa imaaday dhadhaab beerta nabadda waa Qalheriyo Qalheriyo ayaa beerta nabadda waa qana Qalheriyo beerta nabadda jawi ka waran ma sha Allah fiican yahay walaal alxamdulillah beerta nabadda tii muqdisho waa tii muqdisho laakiin intana nabad la waxa ku leena sawiraan iyo ku faraxsanayna marka sababta halkan u maatay maxay tahay sababta aan duma inaan waqti u dhameeyo la aan ku farxo ma sha Allah farxad wanaagsan ciid wanaagsan ya salaamaysa waxa salaamaya dhamaan waalidintii waxaan salaamayaa qasan walaalkay sidiriyo waxaan salaamayaa halkee joog sidiriyo Soomaali sidiriyo ayo sidiri maxamed abdi haduu ku daawanayo maxaa dhulay haduu daawanayo way arkay walaal waa u salaamay